Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer ku tagay suuqyada lagu gado khudaarta, bakhaarada raashinka iyo suuqa xoolaha ee magaalada Garoowe. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa kordhinta xaaladda suuqyada iyo halka uu marayo korkaca sicirka sarifka lacagaha oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka soo yeeraysay qeyladhaan shacabka deegaanka Puntland. Qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ka shaqeysa suuqyada ayaa waxay ka codsadeen dowladda in wax laga qabto sicirka sarifka lacagaha qalaad oo maalmihii ugu dambeeyay ay kor u kaceen. Waxaanu nahay shacab ganacsata oo ka ganacsata khudaarta. Khudaartuna waa qaali. Waxa weeye khudaartii hadday qaali ay raqiis ahaan lahayd, dee doolarkaana qaaliyanaya. Annagu markaanu 2,000 siina kiilada baradada, jawaanka baradadana ugu manayso lixdan. 4 milyan iyo 200 ay marayso. Maxaanu gadaynaa? Waa khasaar gadaynaa. Markaanu u tagno noosari fadhana 4 milyan 200 ugu sarraba, anagu taxtigaanu tagaynaa. Khudaartu waa naga dhaa imagay, waa ku daymowna. Waa maasan yahay dowladdeedu, waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye horta dowladdu waxa weeye maanta iyada wax ka qaban karta dollar. Marka waxa weeye anagu horta Soomaali baan nahay. Soomaalidaanahay waxa weeye cashkaas aanu anaga danta noogu jirtaa, kii xamaaliga ahaa, kii magaraysa xoolaha gadanayay, macaashadii wuxuu dhan wasla kiceen 44 si meesha kicinaysa dollarkana waxa weeye lacagtani cashkaad baan ka cararayna. Dhibaatada tijidhe waa taas weeye. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay kormeerkiisii maanta. Maanta oo bishu ay 9 tahay, jimcana tahay, bisha Oktoobar 2020-ka waxaanu booqanay oo kormeer ku sameynay suuqa weyn ee Inji oo suuqa ugu weyn ee magaalada Garoowe. Ganacsato kala duwan oo qudaar leeyda, hilibka, dharka, bakhaarada waaweyn oo ganacsiga iyo mataqaanay doolarka iyo sarfiyada iyo lacagaha lagu kala wareejiyo. Kuwa maxaa la dhahaa sarflayaasha la yiraahdo, seelada ariga, meelo badan oo noocaas oo ka mid ah degmada Garoowe ayaanu maanta booqasho ku sameynay maalinta oo maalin Jimcaha, iyadoo aan rimeeyo aan u kuurgalo macaashada iyo sida wax yeelaya meesha ay marayso iyo cabashooyinka dadweynaha ay ka qabaan waxyaalaha sarifka iyo wax lamidka. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay dowladdu ku dadaalayso sidii ay hoos u dhigi lahaayeen kor u kaca sicirka oo dhibaato ba'an ku haya shacabka danyarka ee reer Puntland. Runtii waxaan ku soo aragnay macaashada guud ahaan wax iska bedelay ma jiraan, in meesheediba joogtaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax kororsiima iyo hadda kicitaan ay jirto ma jirho, meel fiican oo degan bay maraysaa. Dadweynuhuna aad buu u faraxsanaa, aan u tagnay oo aad dad u calool xaaran oo u faraxsan oo dowladdooda iyo deegaankooda ku qanacsan lana shaqeynaya ayay ahaayeen. Waxaa jiray meelo yaryar sida sarifka iibka doolarka oo kale cabasha ka jirtay. Isagana waxaanu u sheegnay dadweynihii ku noolaa suuqa ama ganacsatadii kala duwaneyd in dowladdu ku jirto wiyagii lasoo dhaafay waa shirar oo guddiyaal ay qabatay, guddiyaashaasoo daraasad ku samayn doona xagga reydka iyo iibka doolarka iyo meesha uu maraayo, sababaha kiciyay iyo sida uu kacay iyo sida loo mataqaan loogu soo celin karo meeshu ahaa ayay daraasad ku samaynayaan. Taasaan waxaan u sheegnay marka inay iyagii aan ka warsugayno, iyaguna kadib markii ay soo dhammaystiraan oo howlaha u kuurgalaan oo ogaadaanna sababta kacisay iyo qaabka uu reydku u kacay iyo hadda meesha uu maraayo iyo sida loogu soo celin karo meeshu horey u ahaaba, inaanu iyaga ka warsugi doono, iyaguna noo keeni doona wax khayr oo fiican insha allah dadka dhan iyo shacabka iyo dowladdu iyo isku wada mida, ma kala maarmaan waa dad isku wada mida ay ku wada faraxsan yihiin. Halkaasoo degan ganacsiguna uu meeshiisa markaa kasii socon doono oo mataqaanaa uusan marba guurguuri doonin insha allah. Dowladdu way ku howlan tahay, shacabkana saasaan u sheegnay, iyaguna way aqbaleen, aad iyo aad bay soo dhoweeyeen, aad bay ugu farxeen. Shamakaad Qaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.